السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتك كلنا كنا كان عافيماتك الدكتور كعافيماتك وقويس كسور دوا هذا وقت جونا هيدين وعن هذا يدرس خيطة بدنا نقصو بيرايا يكو أي فريت عافيماتك وقعدوا أما سماس كيش ما سيرش كأنن يعشر كان معطاه إنه كنت كهلا إنه عشر أيد إنه جم مهمين إنه واحد بدنا كوجا إنه هذا هو حنو سكوا من وجهه دونا وحنا لها بريت كانسر كا أما كانسر كقول عن ناسها هوين كا qaabka uu wasiibo iyo xilliga uu dhaco kansarka ku dhaca naasaha inta badan waxa uu ku dhaca haweenku marka ay gaaraan da'da 30 ka sareysa ilaa hadda kiisaska la record gareeyay walaa ay jiraan in ay da'da cid ka hooseysa uu ku dhacay laakiin waa 30 ilaa 40 iyo 50 wixii ka sareeya meelahaas ayuu badan yahay haweenkan waxa uu badan yahay xilliga ay waayaan ama ay ka istaagto caadada ama sawu xallayaha menstruation circle ka ay dhaafaan hadaba xanuunkan waxa si rasmi ah u sababa walow aan ilaa hadda la isku waafaqsanayn waan loogeyn haddana waxyaabo ayaa jira factors ka qayb qaata xanuunkan inuu dhaco waxa kamid ah haweenadu inay isticmaasho smoking ka ama sigaarka cabitaanka sigaarka inay alcoholka iyo waxyaabaha inta badan sharaabada alcoholka inay isticmaasho kiniinada inta badan hormonal drugs ka inay isticmaasho kuwaas oo inay sababaan kansarka naasaha ku dhacaayeen dabcan ayaa warbixintu ama inta badan duruusaha caafimaadku ay noo tilmaamayaan waxa kale oo dabcan jeer koodadii la record gareeyay ilaa hadda cusbitaalada lagu hayo in uu xanuunkan factorka ugu weyn ee sababa uu yahay waxa la heritantis ama se from gene DNA inuu xagga hidaha kaga yimaado haweenayda hadaba halka maxaan u nimaadno xanuunka see loo xaliyaa xanuunka waxa lagu xalin karaa siyaabahan soo socda tar iyo talaabooyinka koowaad haddii haweenadu isku aragto inuu naasku cuncunayo ama xanuun ama kaar dhinaca naaska isagoo ugu dhaqsaha badan markay arrimaha dareento inay dhakhtar lagu xidhiidho waa qodobka koowaad si loo ogaado loona cabbiro naaska isla markaana lagu eego qalabka leh arthrosis ee naaska la dul saaro si saliska naasku inuu shaqeynayo iyo in kale loo ogaado waa tallaabada labaad haddii la xaqiijiyo inay xanuunkan qabto inay dawada koowaad qaadato tallaabada saddexaad ee dabcan ugu dambeysa haddii fayraska ama runtii xanuunkan uu si toosa loo xaqiijiyo oo uu ku baahay naaska in tallaabada ugu dambeysa ee saddexaad haddii fayraska xanuunkan sababa uu naaska ku baahay oo unugyo fara badan uu kansarku asiibay in la gooyo oo qalliin lagu sameeyo aad baad u mahadsantina subscribe ku soo biya kanaalkeena caafimaadka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu